calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada talaada khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo iyo wasiirka caafimaadka oo iska duray koowid cudurka caabuqa 19 talaalkiisa qorqor oo dalka dib ugu soo laabtay wasiirka caafimaadka xukuumadda xilhaynta ee dawladda federaalka Soomaaliya Fawziya Abi Karnuur ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay ee qaata tallaalka cudurka caabuqa 19 ee shalay dalka la keenay wasiiradda waxay noqotay mas'uulkii ugu horeeyay ee qaata tallaalka waana qofkii ugu horeeyay ee geyga ummada Soomaaliya ku bilaaba tallaalka tani waxaa lagu tilmaamay inay dhiirigelinayso isticmaalka tallaalka ummada Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaatay tallaalka iyadoo walaac badan laga muujiyay tallaalka xanuunka caabuqa 19 maadaama ay in ka badan 10 dal oo dunida ay iska joojiyeen islamarkaasina ay sheegeen in tallaalkani muwaadiniinta u daran yahay tallaalka cudurka caabuqa 19 ee ay soo wada saareen shirkadaha Astra iyo jaamacadda Oxford ayaa shalay laga soo dejiyay garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho waxaana la sheegay inuu gaarayo 300 oo kun oo noocaasi ah si loo gaarsiiyo 20% dadka ku nool Soomaaliya waxaa tallaalkani la siin doonaa howlwadeenada caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada booliiska dadka da'da ahi iyo dadka la daalaa dhacaya xanuunada kala duwan Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ka faa'iideysanaya barnaamijka caabuqa 19 tallaalkiisa ay hoggaaminayaan qaramada midoobay ee ujeedkiisu yahay in tallaalka caabuqa 19 lagu gaarsiinayo wadamada saboolka ahi si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa waxa uu yiri mas'uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelka muwaadiniinteena si aan uga hortagno in uu soo rito cudurkani safmareenka ah ee dunida aafeeyay muhiimadda ugu weyn waa in aan dadaal kasta gelinaa ka hortagga cudurkani innaga oo xoojinayno tayada iyo adeegyadeena caafimaad ayuu bartiisa gaarka ee facebooka ku soo qoray sidoo kale filla soomaaliya ayaa soo shaacisay dad aad u fara badan ayaa ka falceliyey qaarkood ayaa kommentiya la yaab leh bixiyay islamarkaasina ku sheegeen madaxweynaha waxa lagu duraya inay tahay biyo maadaama madaxweynaha aan la aamini karin dhinaca kale qoorqoor oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isaga oo kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa dalkaasi Turkiga qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadda kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa ila ku dhow madaxtooyada galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in qoorqoor oo ku biira kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee doorashooyinka looga hadlayo wararka ayaa sheegaya inuu shirar gaar ah la qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo ka wada hadli doona xaaladda dalka galmudug ayaa ka mid ahay maamulada daabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marka la eego hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2022-ka si kastaba socdaalka qoorqoor ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ay caasimadda ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle isla markaasina la filayo inuu furmo shirka wadatashiga doorashooyinka oo ka dhacaya teendada Afisione lamana oga xilliga la shaacin doono maalinta la qabanayo kulankaasi dhinaca kale Kenya oo sheegtay in kiiska badda u gudbin doonto golaha ammaanka ee qaramada midoobay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga waxay maanta mar labaad dhageysan doontaa garnaqsiga Soomaaliya ay dacwada kaga tahay sheegashada Kenya ay qaybta ka mid ahay badda Soomaaliya xilli aysan Kenya ka soo xaadirin fadhigii shalay ee dacwada dhageysiga ee ka furmatay xarunta maxkamadda adduunka ee magaalada Hague wargeyska maalinlaha ah ee Nation ee ka soo baxa Nairobi waxa uu qoray inay dowladda Kenya go'aan ku gaartay inay kiiskaasi u gudbiso golaha ammaanka qaramada midoobay Kenya waxay xubin ka tahay dalalka aan rigliga ahayn ee ka tirsan golaha ammaanka qaramada midoobay tallaabadaasi ayaa u muuqata inay Kenya ku jirto xaalad quus ahi mahmaah Soomaaliya ayaa sheegaysa fallaari gilgilasho kaagama harto dhinaca kale maqnaashaha Kenya ee garnaqsiga maxkamadda adduunka waxay daaqadda ka sii tuureysaa sheegashadooda aan salka lahayn iyo hammigooda ku aadan kiisaskii lagu dhameeyey meelo aan maxkamadda adduunka ahayn fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah beesha caalamka oo dul dhigi doonto farmaajo inuu yahay qaswade haduu baaqdo shirka lagu balansan yahay xalane
iyadoo ay beesha caalamka dadaal ugu jirto qabashada shirka madaxda dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ku yeeshaan Muqdisho ayaa waxaa soo baxaya caqabada uu shirkaasi wajahayo. Beesha caalamka ayaa fulisay qodobo ka mid ah shuruudihii ay wateen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ahayd in shirka lagu qabto goob dhexdhexaad ah, ayaa u qoondeysay in lagu qabto xarunta Afisyon, waxaana markaasi kadib soo baxayay inuu si weyn uga cagjiidayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaada Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uuna doonayo shirkaasi inuu fashilmo. Intii qabanqaabada shirkani ay bilowday, beesha caalamka waxay madaxtooyada Soomaaliya si cad ugu soo shaac baxday inaysan raalli ka ahayn shirkaasi, waxayna qaaday tallaabooyin ay ku fashilinayso shirka Afisyon ayna ku hordhigayso caqabado ugu yaraan keeni kara inuu jiitamo ama aanay natiijo ka soo bixin. Filla Soomaaliya saddex qorshe oo Farmaajo uu dejiyey inuu shirka beesha caalamka ku fashiliyo ayaa kala ah: kow, in shirku ku koobnaado saxiixda is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee guddiyada farsamada gaareen arrintani oo ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo Saciid Dani; laba, in shirku aanu ka qayb gelin Farmaajo uuna xil saaro Ra'iisul Wasaare Roble arrintani oo beesha caalamka gabi ahaanba diidan; saddex, in madaxtooyada ay adeegsato madaxweynayaasha maamul goboleedyada taageersan si ay markooda uga hor yimaadaan shirka Afisyon, haddana way dhacdo qoorqoor iyo lafta gareen ayaa gabi ahaanba ka maqan dalka islamarkaasina ku raaxaysanaya dalkaasi Turkiga. Waxaa muuqata in Farmaajo ujeedkiisu yahay inaan la qaban doorasho aanu hubin inuu ku soo baxayo isagoo adeegsanaya farsamooyin badan, arrintuna isku beddesho loolan siyaasadeed iyo dano gaar ahi oo ay isku haystaan Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo dhinacahi Dani Axmed Madoobe iyo isbahaysigooda musharaxiinta mucaaradka oo dhinacahi. Beesha caalamka ayaa hadda wajihi doonta xaalad kale oo aad u adag oo xal loogu helayo caqabadaha la hordhigayo shirkii ugu dambeeyey ee la isugu keenayo madaxda kala diidsan ee Soomaaliya, islamarkaasina xalkii ugu dambeeya doorashada halkaasi lagu gaari doono. Si kastaba ha ahaatee, filla Soomaaliya Farmaajo ayaa diidan in xalane uu dhexgalo islamarkaasina halkaasi lagu soo heshiiyo waxa uu doonayaa in filla Soomaaliya uu ku soo xareysto kadibna waxa uu rabo oo halkaasi sameeyo. Dhinaca kale, madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo laga helay cudurka caabuqa 19, madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici ayaa xaqiijiyey inuu haleelay cudurka caabuqa 19 islamarkaasina uu saddexdii cisho ee lasoo dhaafay la tacaalayay cudurkani caabuqa 19. Qoraal uu bartiisa Twitterka ay soo dhigay ayuu ku sheegay in cudurku ku dhacay isagoo ku booriyey dadka inay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka, islamarkaasina ay isaga iyo inta kale ee xanuunsan uu u soo duceeyey oo yiri Allaha caafiyo aniga iyo inta kale oo xanuunsan. Cudurka caabuqa 19 oo dunida dhibaato ba'an ku haya ayaa maalmahan dambe ku soo laba kacleeyay qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida, waxaana la sheegayaa in dadka shacabka ahi aanay intooda badan raacin tilmaamaha ka imaanaya wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale, magaalada Muqdisho ayaa noqotay meel aad dhimashada ugu badatay, islamarkaasina khabuuraha ay buux dhaafayaan. Dhinaca kale, howlgal lagu fuliyay xaafada ka mid ah magaalada Dhuusamareeb, ciidanka maamulka galmudug ayaa xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ka fuliyay howlgallo lagula dagaalamayo kooxo burcad ahi oo habeenadii lasoo dhaafay dhibaato ku hayay shacabka ku nool caasimadda. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha saldhigga Dhuusamareeb Maxamed Mire Maxamuud, taliyaha nabadsugidda caasimadda galmudug Cabdishakuur Daahir Ducaale, taliyaha birmadka ee booliiska caasimadda ayaa lagu baarayay gaadiidka kala duwan ee isticmaala wadooyinka xaafadaha iyo bartamaha laamiga ee magaalada Dhuusamareeb. Xaafadaha laga sameeyay howlgalka waxaa ka mid ahi Waaberi iyo Horseed, iyadoo lagu soo qabqabtay dad laga shakiyay, islamarkaasina qaar ka mid ahi ay wateen hub sharci darro ahi oo kal hore laga mamnuucay in lagu dhex wato magaalada Dhuusamareeb. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.